kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii kororso aqoontaada. Toddobaadkan waxa aan si gaar ah u eegi doonaa cilmi baarisyo cusub oo ku soo kordhay faa'iidooyinka uu leeyahay malabku. Dhegaystayaal dhammaanteen, waa aynu wada garanaynaa faa'iidooyinka uu leeyahay malabku, laakiin inteena badani ma aaminsanin faa'iidooyinkaasi. Rabbigay qur-aankiisa waxa uu ku soo dejiyey suuraddan oo suuratul naxliya, waxaa kaleto uu rabbigay ku sheegay xadiis kaleba faa'iidooyinka uu u leeyahay dhinaca caafimaadka malabku. Sidaa darteed ayaa culimada sayniska iyo kuwa kale qadiimiga ahaa ee horeba intuba waxa ay rumaysan yihiin intaa uu qur-aanku sheegay ayaa ay wada aaminsan yihiin oo ay meelna u dhaafi leeyihiin. Sidaa darteed ayaa malabka waxaa lagu tilmaamaa marka dhinaca sayniska amba caafimaadka la eegayo ina uu yahay daawo cudurro badan, sida rabbigayba inoogu sheegay in uu cudurro badan daaweeyo, isla markaana uu faa'iido caafimaad inoo leeyahay, ayaa iyakuna ay daba mareen oo iyakuna ay xaqiijiyeen. Ugu horreyn, haddii aynu eegno, malabku waxa uu kordhiyaa awoodda difaaca jirka, taasina waxaa keentay ayaa la leeyahay isaga oo maadooyinkiisa dabiiciga ah ee ku jira ay ka hortagaan xanuuno badan oo ay ka mid tahay cuna xanuunka, isla markaana waxa uu la dagaalamaa jeermiska iyo fayraska, kuwaasi oo keena caabuqyo fara badan, iyo fangaska intaba, dhammaantoodna waxa ay keenaan xanuuno fara badan. Sidaa darteed ayaa waxaa loo tilmaamaa in uu yahay mid isagu caabuqa ka hortaga, isla markaana sunta jidhkeenna soo gasha oo inta badan aynu sheegno inay siyaabo badan ku soo gasho xubno badan oo muhiim oo jidhkeennana ay abaarto, ayaa uu la dagaalamaa malabku isagoo ah shay dabiiciya oo ay shinnida yari ay keentay, isla markaana intaasoo kun oo ubax ay ka soo urursay, intaasoo milyan oo mayl ayaa ay wareegtaa, amba intaasoo xaddi aad u fara badan ayaa ay wareegtaa. Dabeetana malab ayay ka keentaa ubaxaasi. Ubaxaasina dabeeto waxa uu biqudra ilaahiya ku samaysnaa malabka aad aragtay ee macaan ee aynu isticmaalo. Haddaba dhakhaatiirta iyo culimada sayniska waxay iyakuna sheegayaan ina uu yahay sunsaare xoog ah. Qof kaste oo isagu si caadiya u isticmaala malabkana waxa ay ugu bashaaraynayaan in awooddiisa tamartu ay noqon doonto mid kor u kacda oo xanuuno fara badan la dagaalamaysa. Waxay kaloo ay ku tilmaamaan culimada caafimaadku iyo kuwa nafaqaduba ina uu kordhiyo xasuusta. Waxaa muhiim ah in uu dhinaca maskaxda kobciyo maadooyin fara badan oo ku jiraana ay la dagaalamaan had iyo jeer inuu qofku xusuus guuro ama uu ku dhaco xanuunada qofku markuu gaboobo ku dhaca ee xasuusta lumiya. Taasina waxay keentaa isticmaalka malabku inuu xasuustaada kordhiyo, isla markaana waxa carabida lagu dhaca amba ingiriisiga concentration amba tarakus oo ah marka aad shaqo qabanaysa inaad sidii ay tahay aad u abaarto ayaa uu keenaa, isla markaana xusuustaaduna ay noqoto tii caadiga ahayd. Waxa kale oo uu wanaagsan yahay inaa u kordhiyo awoodda maskaxdeenna, isla markaana caafimaadkeenna guud uu ilaaliyo ee dhinaca maskaxda oo ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan jidhkeenna. Waxa kaleeto oo uu yahay sunsaare caadiya. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, kaalin weyn waxa uu ka qaataa inaa u kordhiyo dhinaca hurdada oo dad badan oo iyaku aan seexanin haddii ay habeenkii caanaha oo diiran ay hal malqacad ay ku darsadaan inta aanay seexan horteed, waxa ay helayaan hurdo fiican sida ay culimmadu inoo sheegeen. Waxa uu ka hortagaa had iyo jeer caburka
iyo dhaska iyo siigada had iyo jeer kaada ee sankeena gashay isla markaana dadka qaad ku keenta inay allergic ama xasaasiyad ay ku dhacdo keentana qufac iyo cuno xanuun taasi oo ay ka hortagayso caabaqa maadooyin fara badan oo ku jiraala ay ka hortagayaan waxa ay caawisaa dhinaca cirid xanuunka iyo ilkahaba culimadu waxa ay sheegayaan in uu yahay antibacteria ambasa uu ka ilaaliya caabuqa isla markaa iyo infectionka intaba waxaanay ku tilmaamaan in uu yahay mid had iyo jeer kaalin weyn ka qaadanaya sidii aanay cudurrada ilkuhu iyo kuwa kale ee ciridku aanay ugu dhicin ee uu ka mid yahay ciridka oo barara iyo cirid dhiigga intaasiba waxaa la sheegay inuu malabku uu ka dagaalamo waayo waxa uu leeyahay awood uu kula dagaalamo microbe-ka ama waxyaabaha jeermiska ee halkaasi ku abuurmaya isla markaana doonaya in ay ku koraan sidoo kale waxa uu malabku yahay tamar joogto ah waxaana la ogaaday in uu yahay il dabiiciya oo aynu ka helo tamar joogto ah taasi oo iyadu kaalin weyn ka qaadata isla markaana markiiba ku darsanta dhiigga in yar ayay caloosha ku jirta ayaa la leeyahay dabeetana qulqulka dhiigga ayay ku dartaa taasina waxay keenaysaa in markaaba jirkaaga ay gasho oo tamar xoog leh uu ku siiyo haddii aynu eegno dhinaca cuno xanuunka iyo qufaca gaar ahaan caruurta cilmi baaris la sameeyey ayaa waxaa la ogaaday 193 caruura oo lagu sameeyey cilmi baarisyo kuwaasi oo iyagu habeenkii aan jiibsan jirin marka uu ku dhaco qufacu iyo hargabku ayaa la ogaaday caruurtaasi oo inta badan qufacaasi uu ka kaxaynayo hurdada isla markaana mararka qaarkood matago u keenayay ayaa markay isticmaaleen malabka waxaa la sheegayaa in uu kaalin weyn ka qaatay isla markaana uu ka joojiyey kansarka ayaa isagana uu la dagaalamaa iyo wadna xanuunka kansarada noocyadiisa fara badan ayaa uu la dagaalamaa sida ay culimmadu inoo sheegayaan malabku waxa uu ka mid yahay sunsaarayaasha waxaana ku jira maadooyin fara badan sidaas oo kale haddii aynu eegno dhinaca dhiikarka ayaa uu kaalin weyn ka qaataa isla markaana waxa uu xoogeeyaa oo ka hortaga xanuunada ku dhaca wadnaha malabka waxaa lagu tilmaamaa inuu hoos dhigo kolestaroolka xun haddaba malabkan oo aynu dhammaanteen wada ognahay ayaa waxaa keenta shinnida oo ka soo ururisa ubaxyo fara badan dabeetana halkaasi iyadu ku samaysa inta ay biyo ku darto waxaana ku jira 2 sonkorood oo iyagu aan sonkorteynin caadiga ahayn kuwaasi oo ah qaar dabiiciya waxaa kale oo jira amino acid iyo vitamin b-ga oo isagu noocyadiisu ay ku wada leeyihiin vitamin c-ga macaadiin aad iyo aad u fara badan taariikh ahaan haddii aynu eegno sida aynu sheegayno qur-aankeenna ayaa inoo tilmaamay haddii kale oo waxa kaleeto oo jirta in iyaduna boqoradii hore ee dalkaasi masaaridu ay ku isticmaali jireen malabka in ay mariyaan marka ay boqoradoodu dhintaan si ay u sii aanay u qurmin taasi oo la leeyahay malabka bakteeriyadu kuma noolaan karto haddii aynu soo koobno faa'iidooyinka dhegaystayaal uu leeyahay malabku oo ah mid aan lagu soo koobi karin hal barnaamij oo qura waa maado nafaqo leh waxaana uu had iyo jeer cuni kara dadka waaweyn iyo caruurta intuba caloosha kuma raago ee markaaba dhiigga ayaa uu raaca waxa uu xoojiyaa muruqyada wadnaha dadka isticmaala malabka waxa uu had iyo jeer aan ku dhicin sida ay sheegayaan culimada caafimaadku wadna xanuunka waxaa kaloo uu waxtar weyn u yahay dhinaca ilkaha iyo dhinaca timaha oo waxaa la sheegayaa in had iyo jeer dadka isticmaala aanu timuhu daadin isla markaana laga sameeyo daawooyin fara badan iyo shaambooyo fara badan waxaa kaleeto oo uu ilaaliyaa maadaama aynu nidhi waa qashin saare beerka xanuuno badan oo ku dhaca amase waxyaabo badan oo halkaasi isku urursada waxa uu had iyo jeer lagu daaweyn jiray waagii hore dadkii hore dhinaca maqaarka iyo nabarada dhiigga oo yaraada ayaa iyadana uu daawo ka yahay iyo lafa xanuunka caabuqa kaadi haysta dhinaca ilka xanuunka hargabka madax xanuunka waxaa kale oo uu la dagaalama had iyo jeer dhiikarka iyo timaha oo ka daata sidaa darteed ayaa dhammaanteen waxaa inagu waajiba in aynu had iyo jeer malabka aynu isticmaalo oo aynu guryaha dhiganno taasi oo ah waxyaabo faa'iido fara badan inoo keenaya bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubke yuu kaga bogte bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi
qabay barashiyo humbe yu kaga bogde todobaadka iyo barnaamijkeenii intaasi ayaanu ku soo gabagabeynay barnaamijka farsamadiisa hanaanka isku dubartidka waxaa kaali weyniga la qaataa waa Sacad Axmed Aydiid iyo anigoo idinle sidaas iyo nabadgelyo Thank you.